sidoo kale waxaan rabay inaan wax yar baraarujiyo dadka markay la soomo reerkii waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aan soomin oo ama caruur ahoon maaragtay soonkii gaarin ama dad waayeelle ah aan soomi karin inay jiraan laga yaabaa marka caruurta oo kale waxaa laga yaabaa iyagu waa furan yihiin in maaragtay qaarkood hadday soo jeedaan suxuurtii wax ka cunaan waxaa laga yaabaa in qadeeyaan in afurkii iyo maaragtay cunaan casho cunaan yani cuntooyin ka tiro badan intii hore in ilmihii ay la kulmaan laga yaabaa cuntooyin badan oo kale nucnuuca hod yaalla ilmihii ay ku farabaxsadaan oo maaragtay inay ama ku xanuunsadaan ama dhibaato u keento ayaa laga yaabaa marka iyagana in laga xadido oo laga kontrola u baahan tahay caruurta qaarkood waxay daneeyaan inay soomaan markay arkaan dadka waaweyn oo soomahay xoogaa wax soo gartaan oo ay maaragtay da-da maaragtay 10 kale ay soo gaaraan marka in tartiib tartiib oo kale hadduu maalin soomo oo kale maalin laga daayo oo kale ama maaragtay haddii uu xoogaa waqti inta isku dayay inuu soomo hadduu wadi waayo oo kale duhuradii oo kale wax yar la siiyo oo kale si loogu diyaariyo inuu sii barto maaragtay soonka inuu wadi karayo in kale markay day gaaraan sanada maaragtay ay wadi karaan sida 12 wixii ka dambeeya oo kale cunugii soomi karo oo kale inuu soomo waajib kuma aha qasab kuma aha laakiin tababar ahaan inuu sii barto laakiin marka iyagu ay qaan gaaraan ayaa laga rabaa laakiin muhiimadda waxaa waaye in raashinka xaggiisa ilmaha maalintii iyagoo haystay cuntadoodii in haddana ay habeenkii dadkii la saftaan maxaa la yidhaahdaa soomanaa oo cuntadooda ay dhex galaan waxyaaba ka tiro badan ay cunaan ay ku dhibaatoodaan ku matagaan ku shubmaan ku xanuunsadaan ayaa laga yaabaa marka iyagana in laga kontrolo marka dadka waaweyn oo kale oo laga yaabo in soonku u dhib ku yahay haddii qofku ay caddaato inuusan soomi karin oo cuduro jira iyo cilado jira darteed oo dhaqaatiirta caddaysay ay jiraan qaabkii marka loogu talagalay in loo maamulo oo diinta ugu talagashay noqon doonaan laakiin waxaa aada muhiim ah u fiican qofka soonku dhibaato iyo cudur ma keeno marka haddii uu qofku soomi karo inuu soomo ayaa laga aada ugu fiican waxaa laga yaabaa dad badan oo ka cabsanaya waa jirin tahay ama waa yeela tahay ma soomi kartid in haddii ay soomaan soonku u sahlanaan karaa laga yaabaa marka hadduusan dhibaato caafimaad u keenaynin inuu soomo ayaa u fiican marka waxaan baraarujinaynaa insha allah in la wada soomo in alla intii soonka ilaahay waajib uga dhigay iyo intii maaragtay ilmaha yaryar oo kale oo da-doodu aysan qaangaar ka gaarin laakiin 12 gaaray oo maaragtay soomi kara in iyaguna ay soomaan oo lagu sii baro oo maaragtay tababar ay usii noqoto jirkooda uu sii barto guud ahaanna maaragtay soonka xoogaa dadka qaarkood inay u arkaan laga yaabaa sida ahaan cuntadii laga soomaa dhibaato waaye iyo maaragtay toonku dhibaato maahan culays maaha jirku xilli inuu cuntooyinka ka nasto xillina wax cuno aada ugu baahan yahay runtii marka dhibaatada waxaan dhihi lahaa faa'iidada caafimaad oo ku jirta waa muhiim waxaa kaloo kasii muhiimsan cibaadada ku jirtay marka in sidaas looga faa'iidaysto ayaan isu dardaarmaynaa aada iyo aada aad umahadsan tihiin waa doctor Tahliil Cabdi Afrax gudoomiyaha boorka iyo asaasiyaasha isbitaal saafi ah nagaasimaha isbitaalka dhammaanteen ilaahay khayr iyo wanaag hanagu gaarsiiyo hanagu kulmiyo ramadaanku ka faa'iidaystana ilaahay naga dhigo bulanteenu waa insha allaahu in la nooleeyo lagu dadaalo sidii nabigu u dadaali jiray sallallahu calayhi wasalam ramadaanka in lagu dadaalo waan ka wada faa'iidaysano asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh